بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مركل كل وناكسن داود يا الكسور دوا هذا برنامج كيني دبك هذا اللي قيب كله قيب تن وحن كجها اللي دونا وراكي وجودن بيجي الدجال هذا ما أنت إيه شلي كسرنا يا قبل كتكرج أيه إنه يجي دونا إنك استوى الدجال كمالين تي صدحي الله تناد وسرنا يا هدنا الله هذا المعلومات وجودن بيسي ما دام أو أي دماتي عفس كيو شاقي رز وزارة يثوب بيجي وفي دي كوحدة تي بيلف يجي إذا ما ده labadan maalmood ee ka dambeeyay saacadahaasi 27 ka ahaa ee dhamaaday kadib dagaalka soconaya oo dabcan u muuqda in uu yahay wajigi ugu adkaa ee dagaaladaasi 23 ka maalmood ay labada ciidan isku horfadhiyeen ama ay fooda isku darayeen ayay noogu doonaa. Horey waxaan uga soo warranay barnaamijkii kan ka horeeyay gobolka Raaya oo dabcan ay dirir aad u kululi ku dhaxmartay ciidamada maleeshiyaadka Tigreega iyo waliba maleeshiyaadka Axmaarada iyo ciidamada la socda Ethiopia. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa dhanka magaalada Makkale iyo dabcan dagaalka ku hareereysan ee la rabo in lagu qabto magaaladaasi oo aad moodo in ay Tigree ka taxadareen isla markaasina ay difaacyo aad u adag ku wareejiyeen magaalada Makkale si aysan si dhayala ugu soo galin ciidamada Huwanta oo iyagu markaasi saddex jaha ka socdo. Waa dhinaca Axmaarada, dhinaca Ethiopia iyo waliba dhinaca Eritrea. waxaa lagu soo warramayaa in maanta la isku reeqday isla markaasina wax walba oo huba oo la hayay la isu adeegsaday. Jaamac ayaa ila jooga oo barnaamijkaasi inoo falanqayn doona. Mar kale taariikhdu waa habeen dabcan ay Sabti soo galayso isla markaasina 27-ka bisha November aynu ku jirro. Jaamacu raayan ka soo warranay balanaadnu Makkale. مكره حريره ما شاء الله يسكو عنا هيو محاك الصعدة. بسم الله الرحمن الرحيم وان سلام يا جودة هم بومد الصوماليات ملك استوي تشوغان. انت كدب نورو رئيس الوزراء ابي احمد وكيل شرعي كل واقعي محامك الى هدايته ان لقاد وركي ودن بي وانت اوسع عندنا ان لقا وركبين لكن يعني وجهي صديحات ونقونا يكي ودن بي هول قلكا waxa loogu yeeray xidid dowsiibka kooxda TPLF waakii amarkeeda shalay bixiyay. Shalay markuu amarka bixiyay ra'iisul wasaare Abiy Ahmed in sida aynu ogsoonahay afhayeenada tirada badan ee ciidanka military ee Ethiopia mid walba meesha joogaa wameeqa wa mid walba meesha joogaa afhayeenka yahay wameeqa ma aqaan anuu laakiin kolba kii hadlo ma sheegnaa soo maaha haye in maxaan ku dhahay mid wakiil ahaa meeshi mooni baan joognaa meel ilaahdo oo uu ku yiri waxay u jirtaa maxay meesha la dhaho maqale 40 km wax noocaas ah yaan joognaa ayaan hore waa ka yiri mahornidii waxba kama jiraan oo difaaca ciidanka Tigreegaaba wuxuu u jiraa meeshaas qiyaastii 40 km oo kale yuu ka sokeeyaa haa en maxaan ku idhaahday to odaygii magaca lahaa maxamed taseema isaguna wakiil ahaa maxaan ku idhaahday to waxaan ku xayn daabannahay gabiyeedaba ku wareegsanahay Makkale magaaladii Makkale la dhihi jiray wakiil maalmi hore sheegayay moogtay wasiirkii difaaca Ethiopia ku soo biiray filimada marka oo maartay waa riwaad waxa dadka ay u jilahayaan moogtahay wasiirka gashaniga Ethiopia haa oo la aqoonin laakiin yaa soo garay ay marka kiibaha hadlay markii ugu horeysay buu hadlay moogta xalayto wuxuu yidhi laa maalmood baan ku qabanaynaa buu maasha maana istaxad ugu qaadanayso maxamed taseema hadlay wuxuu yidhi ciidankii xoreyn lahaa meesha la ilaahda maqala jidkii kusoo jiraan buu jidkii muuji malakee maana xitaa muunisha wuxuu wada dheer bay ciidanku soo marayaan jid dheer iyo rafaad badan iyo waxbay soo marayaan dagaalo badan bay soo qabsadeen weli mayna soo gaarin marka jidii hore ee dagaalka iyo halkii maaragtay la rabay inay ka dhacdo maaragtay casharada la isugu dhigo weli lama soo gaarin marka ciidanku markayna soo gaaraan ee ciidanku ay gaaraan jidii hore markaasaan wuxuu yiri yaan ka warbixin doonaa calaayati xal wixii gaari lahaa way gaareen meesha wax horey u sii joogay iyo wax ka daba tagayba nimankan hadlaya kasoo bilow Abiy Ahmed ilaa ka ugu hooseeyana mid waliba markuu rabo iyo wuxuu rabo ku hadlaa mid walibana markuu hadlayo wuxuu u hadlaa isagoo maaragtay qoomiyadda uu kasoo jeeday Ethiopia uma hadlo tariyaashan ciidanka ee hadlahaya nin walba qabiilkiisu u hadlahayaa ama qoomiyaddiisu u hadlahayaa oo ciidanka Ethiopia sidaan noqday marka sargaalkii xagga hoggaaminaya hadduu arkay xagga ciidankiisa ku yiriheen 15 haday kaga jiraan 15 soo kaxaysan meel ciidankooda ku badan yahay buu iimaan wariyow xagga aad buu aanu ciidanka baan ka shakiyay kama hulgalahay halkaas waana isku shandheeyay marka sargaal ciidan walba sargaal ay fahmi karaan luqadiisa ay yaqaanaan dhibka meesha yaalla wuxuu yahay askarti isku luqad ma aha isku dhaqan ma aha wax badan oo kale ka wada jeedimay wixii meeshan ka wada jeeday Ethiopia ka waa 84 qolo
أميدوا لي بالدين قارة يا دقن قارة يا لغات قارة يا إن دق قارة إلى هذا لكن حبشي كود الله حبشي قارب أنا قولين بيجي رسول ما قارو نبي بيجي رو مركي وفوق هذا هان كسو هذا كوا كلام حق والله كون تقرأ هو تقرأ ديو تقرأ واحد حافظه أنا تعصي مني ها مركا أنا تعصي معذر أنا تعصي هو واحد كلام هو يعني اه ورباح كبل لخائي محمد دحان حائي وحصل دم حيال بدل ما كجرن يلو انت انا مرتكن على اي حال ماشي وحا ويه لمن كان مركا ميليتري ايتوبيا نوع ير ما رقتي كلسوني دراه وني ولبا وحا او ربا او كو حدلايا يا كموقتا ماشي وي تغين ادو مانت وي غارين الا حلق مانت وحا كدعي سيدا حقت انو كو هلينو او ما رقتي ولبا dad loo qaateen oo aan warkooda maartay aan war dambe la daba dhigeen ay sheegeen intii dagaalku uu soo socday inta maanta ka dhacday inta u dhaxaysa maqale iyo adigraad ya ka balaay badan say sheegayaan iyo wax allaare iyo wixii awood jirtay eritreyaanku iyagu waxay ilaahdeen waxaan joognaa meel ilaahdo en agoshi miya wax noocaas agoshid meel agoshid ilaahdo oo 22 kilometir jirta maqala oo erteriyanku moogtahay waa baasho ka macaashaanay 22 kilometir yaa maqala u jiraa dheen iyo haa waa ciidan tii geeyeen ilaa 30 kun askariya iyo waxay dhahayaan waa ciidan dhinaca farsamada ka caawinaya Ethiopia farsamada ay tigray ay Eritrea Ethiopia ka caawinay ay dadka moogtahay aqaligiisa dadku waxaad mooday inay dad waaran wax u sheegayaan ay 30 kun askariin tuu geeyay iyo waxa kuleeyeen hadana en ma aragtay ciidan dhinaca farsamada ka caawiya ciidamada Ethiopia ciidamada Ethiopia ha oo koox ah yaanu meesha geeyay macallimiin u badan macallimiin ha u badan baan geeyay bay kuleeyeen meesha ay laakiin waa dib loo fahmayaa moogtahay okay marka maanta dagaalku waa taa maanta meel kasta oo jihad kasta oo kamida saddex jiha weeye dhinaca galbeedka iyo aduu centralkan iyo حقاً أو سنترالك مركب واحد قيد كان عندنا عنفرتا ألماتا إيه حقاً عنفرتا إيه حقاً أدقراد ها انتا جابوا كده سعلتا إيه ها إيه حقاً إريتريانكي إيه إيه أو إريتريانكي لكن أدقراد بكيمانين بينا كيمانين أنو ما غارنا كله وحان شوقنا بليه أيو مغلابا شوقنا بليه هل لكن إيه وركو حقاً أدقراد ويشهادة كيمانين إيه وحا وركو وحوية هاي وحان شوقنا بكليه ماشي ورشدي لو يغني ادي غوشو او مخان كو يرهدا كورنتدا ان ما ارغتي دبايشا دالسا واخ نو عاس ان كورنتدا وا ميل كورنتدا لغا دليو دبايشا كورنتدا لغا دليو هلكاس ان جوجنا باي كولي يهين او ان مخان كو يرهدا ان مقالات كيلومتر مقالو يجر ها عن دوفتن تفنا با غاري سبا يعني بركا ان سلو كلنا عيدمد عيركا دان ولبا كوي مساريد اي مخو اهايتو اماراتكا اي كوي ايتوبيا اي كوي اريتريانكا اي waxay odhan waa wada shaqeynayaan oo maxaan ku leeyahay to waxa meel waayay diyaaradihiiba maart ya had yeeshay maanta marka sida in xogta aanu ku helayno ilaa iyo hadda si rasmi ah labada qol midna uga maayna halin qolo maart hadda hadli kartaa hina ma jirto kulli ay wixii uu loo gaarcaa waa 9 fiidnimo wixii ka dambeeyay ee la kala miirsado umba laga yaaba inay xoguhu ay soo baxaan qolanta kreeguna deemogta inter badan internet badan iyo waxaas ma haystaan oo oo wax iyagu nin tooxsi ahoo ay kula hadla waxa iyagu maartay intersamaysteen oo farsamaysteen oo haa way tashishaan habeenki ii si daayaan moqti maanka odhana way damsadaan dagaalkay ku maqan yihiin hey hayinka gitaacho lafra hayinka markay taa ayar furtaan haa ma midya turayna way wataan di midya turayna way wataan waxoodi way wada wataan marka qolada dawladdu kale waxeeda way sheegi doontaa kuwana waxaad way sheegi doontaa laakiin waxa kaliya la xaqiijiyay ee la isku waafaqsan yahay ayaa waxay tahay in wax allaale iyo wixii dalalka Ethiopia iyo Eritrea xoog iyo xoolo iyo xirfad iyo xandho ay haysteen inay maqalad dul geeyeen saaka dagaalku markuu bilowday barqadii Abtumnow gobol dhac in la ismaartil gobolku uu isugu dhacay in maaragtay mugdi iyo maalin waxay tahay la kala garan waay madaficid iyo maxaan ku dhahay baaladii soo sawirada waxa halka ugu yaraan 70 gaari oo baabuurta quriyaha BM ka ah xambaara ah oo ciidanka military yaani hal haba ah oo kale oo gaadiid dagaal oo Ethiopia ay leedahay ma maqna inta yar ee jeexdin ay ku hor horaynayaan waniga qoladan jeexdin iyo meelaha degan cunna dheeri maxay ka talo ka dhawrayaan sabii booliska ku hareereysa kuwaas imtixaan moqta marka calaayay tihal
ciidan Itoobiya waxay xoog hayeen meeshii geeyeen Eritreyaanki way keenayeen qolyihii cirka ka taageeray way ka taageerayaan maanta in la dubtay maqale iyo in kale ilaahay baa ku caalim ah laakiin wararkan helayno waxay sheegayaan maqale in aan 100 km bilow soo dhaafin niyo saaxiib uu ay sheegayaan waa horta meesha goobtii ugu dhaweyd ee dagaalka dhacay sida anigu xogta aan ku helay waan khaldanaan karaa 65 km baa la ayuu sheegay goobtii ugu dhaweyd maqale ee dagaal uu ka dhacay waana suuragal haddii ugu kuwana waxay ku leeyihiin candhuuftan tufna gaarayso oo waanu maaragtay qabtaan hadii candhuufta gaarayso niyo ma garanayo waa maaragtay way marba hadday deegaanka tigreega yimaadeen waxay aaminsan yihiin babax walba inay qabsadeen ragii waaweynaa ee TPLF madaxweynuhu ka mid ahaa Getacho labadii Getacho ka mid ahaa inaa safe iyo reeda iyo maaragtay ninkii kale horey ciidamada oga rukhsaystay sheeg kii muslimka ahaa Samora Maxamed iyo raggii noocaas ahaa waxa saraakiisha ugu badan baa muslimka ma dagaalkay ku jiraan mise gadaalba iyagu fadhiyaan oo weli islama gaarin dagaalka seen ugu jiraan waantaadi qof tikri oo badbaadaya ma jiraa laakiin furunta iyagu weli fadhiyaan sargaal hadlahay kan gabre gabre saadiq la yiraahdo mooyaan sargaal kale oo tikri ah oo hadlay mi aragtay may yaa way bashaalayaan oo dadka rogahay ogeey nimanka 1 million oo ciidan haa lagu kiciyey nin walba isagoo wuxuu arkay in la kala dafahayo oo konton qof ay ku diraysa anaa qaadan yaa usoo baxay marka waxa weesha ciyaaro ma taalo dheel way dhaaftay marka waa jiid hore joogay dheel way dhaaftay tikre kood yara maqalahoodi tasaahigoodi maxaa tawalde gabadha burhaankoodi tawaldayaashoodii iyo gabre waa tawalde iyo gabre moogtahay nimanku magacyadoodu iyo maxaan ku yahay wada noocaas waa wada tawalde iyo gabre iyo saadiq iyo maxaan ku yahay sayuum iyo waxa noocaas ay la baxaan moogtahay laangaab bay ku yihiin xagga magacyada marka meeshii ku wada jiraan macawisahoodiina dee way wataan macawisahan macayeen marka la wataan macawisahanu markaad aragto nin tikre ah oo macawistaa qabo samee arki shir cabdiilay iyo khadar dheeri iyo aan kuwii deegaanka soomaalida wax ku jiray oo tigre waa dad yaryar oo gaagaaban ma ogtahay oo aad uun maaragtay markay dadka dhex galaan xitaa waxaan gaagaabta la oran jiray haa gaagaab la yaab ma waa dadka bilyaanka ugu yaryar bay ku jiraanba eragan wayaane la yiraahdo waa laba macno u leeyahay wayaane marka la yiraahdo mid waa kacaan wey midna waa xumaan midna waa dirxi dirxi haa bahalkan maxaa iyo markay dhahan marka afka habashiga wayaane waxa lagu yiraahdaa bahalkaas lagu yiraahdaa afkoodana waa kacaan wey that's why iyagu ayna wayaaneedan waxaan markii la qofka wariyaha wayaane markaa dhahdo la madaxu ka dhunkan labadii jabhadood ee dhergigii salka kiciyey midna shacbiyaa bay ahayd midna wayaane bay ahayd wayaaneena shacbiyaa bay dhihi jireen marka warbaahinta dowladda wayaaneena EPLF ba marka shacbiyaa ahayd yaa shacbiyaa ahayd haa hadda iyo waxa ay ahayd wayaane bay ahaa shacab marka eg wixii waa isku luqad waa isku dhaqan waa isku af waa isku diin labada walaalaha midna waa kristan midna waa muslim aynatu casaan tikreega haa waa tikreega marka ka xagga joog iyo kan xagga joogana waa isku mid ma aha laba tikreey ma aha waa isku hal tikreey weey waa un hargeysiga burco oo la kala maaragtay midna xaggaa ay raacday midna xaggaa ay raacday weeyaan marka wax sii maaragtay buuran ma aha marka waxa weeye labada qolo maanta marka aragto yacni iyaga oo ku qaba halkan macawistaa ku qaba waa geeri wey waa nin inuu dhinto ugu talagalay waa kafantiisii weeye waa la isku jabinayaa qofka iyagay u gaartay waa wixii waxyaalihii uu halgan ku baray weeye ma aha qayb ka mida yacni dhaqankooda ma aha waa waxyaalihii halgan ku baray oo markii qof ka dhinto meydkooda askartii hore ee dhergigu intay qaado maartay geedaha saari jirtay moogtahay oo dadka la tusi jiray ama meelba inta laga soo laalaadiyo yaa laga yaaba qofka meydkiisu ama magaalada dhexeeda inta lasoo dhigo yuu halka isku oolayaa haa si loogu tusaale qaato oo dadku ay u cabsadaan wax noocaasa si yar maartay inkaaran oo foolxun yaa loola dhaqmi jiray bes marka xilligaas marka waxay hindiseen in askarigii ka qof askari walba ama jabhad walba inuu maradii lagu duug lahaa kafantiisii inuu qaato marka macawis bay ka dhigteen macawisteen yarta bacda ah ba qaateen oo warkiixilliga ay helay markii dambe waxay noqotay astaan bay noqotay marka bes qofku markuu dhinto hadduu xitaa dhaawacmo
حقنا ولا جيتش من حاجة أفر ميلاد ولا جيتش من معويستان بلقو كل شيء جيت سلكي بان لقوهين يلقوه يا ميل بنان حتى كوح بال معيان جيت سلكي ميل حدث كم بيلاد دارن حدث كم بأير جرين عرضا حلقة سوق هذه ميل كلا عرضا عصب جد كل جو قضينا قال ما بدي جيو حلقينا يا ميل هبل سين لقرا لبا كيلومتر بالله ودي عرضا ها عرضي ماشان لقى سو صاري وحلقين لبا كيلومتر ولبا والله فردين سواء قرا ثم مال كلا لقى سو قاضي أو أجيت كان حديد كيسة يا ماشي الودو بحال كمرك وحاول سو صاري كرا بحال كان دتك ما حوالها قط ما ديدر ميل يعني حوالها فاقدة كاسم بسوا فاقي ها كاسو حري وافهني معوست وضم بين شامعو ماشان دجال كوحن ما بقى كسر هذا أبي شلي واقي جري وإن أصاغ غبطان وضم بين وسيرك قشانديك وحلي بوه الله يوحيلي لبم مع المضم كوك قبنا إن تسامع وها الله يوحيلي عيدا كي قبل لها وناس وديارة وناس وذا وسيرك مالية دولة فدرال كها الله يوحيلي تضام مع المضم كوك قبنا إن شيء كويس كان سكوا ظهر إيمانه يا تضوام مع الماضي الله مع الماضي عيدا بعصا صعدي وحنا ودن ما هي إففالة أي بحنا يا وريه هرتوا إله ما أدري ما تضوام اليوم كمان النبي وري أحمد شيء أحمد شيء ها ونقبره شيء ينقبره شيء ورمادي أحمر هذه شانق الله كي بلاقي كلام يدور بقى كونت قلوا نور بقى بيل ور بنبى واحد لموكت مركي نجا بعشا نبى واحد سائر واحد له وما هسين بعش سوالف تضوام بري لكن ولا ساعة لك وقارن صوت ماشي انه لو يحرب شيء جاي اي هذا فرع اول البنايه بالضبط يا هذا فرع حد سوى حكومه كوبا جري هرتوا صح اني ماشي واحد مدامه قنا مره لا فيريو هغانك هذا وقت حاضر كان انه سن ما رغت ميسانين ميسانكي فريه بالومي مركني ولو ماشته يعني هلغا شيغه ميا اني اي دونت نو ما غرانيو بل كو ما رغت سراكيشا غدها كو جيره ايو جيدي هره كو جيره ايو دغالاميا وا غوني waa wax gal la gartay oo de maxaan ku yiraahdaa waa niman laa hartaad wax ku muuqda waa niman ha asqaysan oo haduu kala hadla xitaa ama laba sir gaal ay kala hadlaan waa loo cudur daari kara moogtahay laakiin de reesal wasaarihi iyo wasiirki gaashaan dhiga iyo oo mid walba luqadu doono isaga hadlayo mudan inuu ma aragtay to yaani ha wax ma de yaani inayna iska war qab la'aan ba jirta iska war qab la'aan ba jirto yaani meel taris dhexe oo laga hoggaaminayo wixii oo warkii laga qaadanayo yaan jirin tikraga waa arkaysa eeg inay ka dhisan yihiin waxaad ku ogaanaysa hal nin uu wuxuu ka hadlaa dagaalada hal nin uu wuxuu ka hadlaa dagaalada hal mid inuu wuxuu ka hadlaa arrimaha siyaasadda iyo maxaan ku jiraahdaa jawaabaha dawladda federaalka ah iyo kamaarta ka soo hadla midna waa madaxweynaha oo waa ka saddexaad oo wuxuu jeediyaa maartii abaabulka iyo wacyi gelinta bulshada iyo marmar jeediyaa iyo marmar jeediyaa oo markaana xogaa yiraahdo hanjabaada iyo dhaxda ka raacsanaa oo dadkana wuxuu xasuusiyaa waxaan ku lahaday taariikhdi uu yeesho nin walba awowga difaac nin walba awowga way jaamacu awowga difaac buu yiraahdaa marka tan isku xidhnaantii baa ka maqan meesha waxa ka maqan common post baan jiray maartay ka dhaxeeya oo maartay kulminaya hoggaaminti kala duwan ciidanka raay ka dagaalamay iyo ka dhigraad iyo ka dagaalamay iyo axum iyo alamaata ka maartay ku go'doonsan yaani hadda xalay waxa la sheegay oo inkastoo de aanan anigu hubin ciidan 7000 gaaraya oo say u socdeen ma aqaan 7000 ma wa nuskifla door baan marayn ya meel ku go'doonsan eritrean baa ku jira 3000 iyo meelahaas waa eritrean way way marka waxa weey nooc yar maaragtay hambalaalaq ah oo hamayaaq oo dad uu yar maartay aad mudan inay soo daareen oo kabna laalaadinaya kabna maaragtay xusulka ku wata oo kale u hadlayaan ciidanku soo u socdo sida habqanka ah ay u hadlayaan saraakiishu ciidankuna habqan u yihiino waa waxa ay arkayse yani ciidan dawladeed waa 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 maasantahay wax kale oo niman u xareysan aad baa maasantahay ugu dambeyntii tikra magaalooyin badan baa muhiim u ahaa aksum baa kamid ahayd waa laga qabsaday shiraare iyo shira kamid ahaa iyo adigraad magaalada laga soo qabsaday adwa kamid ahayd waa laga qabsaday adigraad baa ugu dambeeyay laga qabsado maartii magaalada ugu muhiimsan ahayd hadii shantaan magaalo ama lixdan magaalo ee aad ka muhiimka u ahaa TBRF laga soo qabsaday maxay muhiim oo ay kaga duwan tahay meesha la yidhaahdo kale oo iyagu hadda isugu dhabar jabinayaan masal laga yaabaa iyagu khasaare intan ka badan uu san gaarin in ay sida kuwaaba uga soo baxeen kuwa tan uga sii holeelaan oo ay ni horta waa suuragal wax kasta way dhici karaan
oo sida hadda maanta waxa ka socda magaalada ama areaas dagaalku uu ka socdo waxa ka socdaa horta waa wax aan la qiyaasi karin waa wax maartay dambiyada dagaal ay ka dhalan doonaan waa wax maaragtay too taariikhda Itoobiya ma aha ku dhahay too meel kale u jeheen doono oo dhinac kale u dhigi doona wax dhayla ma aha cudud ugu yaraan de wax allaale iyo wixii gaadiid dagaal nooc u dooniba har noqday ay Itoobiya lahayd haduu taangi ahaa haduu BM ahaa haduu hawser la jiida ahaa haduu maxaan ku dhahay too wax kale ahaa wixii oo dhan waxa la geeyay magalay dul yaalaan maanta su'aal garan een waxay dooniba marka han noqoto labada dhinac meesha waxa weeye waa meeshii ay ku kala baxayeen meesha lagu kala adkaanayay waa meeshii lagu kala adkaanayay ee dagaalka waji cusub u furi lahayd weeyaan ee ama maxaan ku dhahay to tikriya laba mid ka dhigla inay buuraha galaan iyo in la soo afjaraba oo meesha ku dhamaadaan oo maxaan qof uu ka bixin meesha hal milyan qof dad aan ka yareyn maartay adu nus milyan qof yaa ku nool nus milyankaas ay ka mid yihiin in dhulka lala jaro ama iyagu ay ku adkaan lahaayeen ama iyagu ay ku adkaan lahaayeen laba mid weey wax kale oo meeshan yaalla ma jiro dagaalku waa daba dheeranaya waa soconaya wuu fogaanaya wuxuu noqonaya masiibo taariikhiya oo adduunka oo dhan looga sheekeeyo ma aha tikree kuwa marka way oga duwan tahay baad laad magaalada way oga duwan tahay waa meesha de nimankan waxa nimankan wax kale fiiri nimankan uu jihaad kuma jiraan oo janna ma raadsanayaan soo agar waxa kaliya ee ay u jeedaan waxa weeye taariikh baan difaacaynaa weeye taariikh xun yeyna qorin bay ku leeyihiin haa magaaladan maqalay waa magaaladii one day dhergigii 1986 taariikhda maaragtay calendarka european calendarka 86 waxaa lagu dilay saacad gudaheed baa 6,000 qof lagu dilay oo tigree ah magaalada maqale oo dhergigeedishi dhergigii ahaa shir baa la qabanayaa baa leeyahay taangiya lagu hareereeyay wax walba lagu hareereeyay markay soo safteen garoonka meesha hadda garoonka magac buu leeyahay dadka ay isugu yimaadeen taangiyadani way ku hareereysay moogtahay yaa diyaarada MiG-21 lagu dalbaday kii soo dhaqaaqana taangiga cagta mariya kii kalena cirka laga dilayaa xagga hadduu ordo xagga hadduu ordo xagga hadduu ordo saan garan shacabka tigreegu maalinkaasay israaceen oo ay meel ka soo wada jeedsadeen tii bay marka xusanayaan saan garan haa marka inaan loo tureynin way og yihiin 6,000 oo qof baa gelin barqadii intaan la gaarin 4 saac iyo 2 saac subaxnimo intii u dhaxaysay 2 saac iyo ciidanka dhergiga ku dubteen ciidanka lamaanaha axmaar ay ahaayeen kuwii baa maantana fursadii mid lamida marka maqaloo la qabtay waa tigree oo haa maa way ka bixi karaan fiiri way ka bixi karaan laakiin inta isdhiibaan inay madaxa laalaadiyaan oo maxaan ku lahaa lagu wiirsado oo lagu weshiiriyo oo maxaan ku lahaa dhuwayadu ay ku jiraan iyagoo duurka galay baa dima kale la qabtay waa lagu wiirsiisay soo maya markaas kuwa galay dib uma soo baxayaan mid walba meesha lagu dibanayo waa mahadsan tahay jaamacaw daawadayaal intaas ayaan ku joojinaynaa barnaamijkan kooban ee aan kaga warramaynay dagaaladaasi lagu hoobtay ee maanta ka dhacay duleedka magaalada Makale isla markaasina dhowr jiho laga kulaalayay magaaladaasi waxaana wararkana soo gaadhayay sheegayaan in waxa awooda haba yaraatee oo labada dhinac ee dagaalamaya ay isu reebteen aysan jirin waan ogaan doonaa bal sida xaalku noqdo caawa ilaa iyo berri ayaynu isku soo noqon doonaa mar kale nabadgelyo.